ninka ragga awooddiisa iyo aqligiisa iyo kartidiisa iyo wax walbau qabsanayo waxay ku xiran tahay xaaskiisa sida ay u caawiso ay garab u siiso haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa haweeneydii ninkeeda tale wanaagsan u soo jeedin jirtay magacaygu waa maxamed ciise fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey sabskrib inoogu saarin maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna cajiibka ah qisadan aan maanta idiin hayno waxay dhacday xilligii nebi muuse calayhissalaam waxaa jiray qoys masaakiin ah oo nolosha ku dhiban yskaasi waxay ka koobnaayeen nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa waxayna ku noolaayeen nolo cariiri ah muddo dheer raashin ay cunaan ma ay haysan wax awood iyo dhaqaale ma aysan haysan maalintii dambe ayaa ninkii xaaskiisa tale u soo gudbisay oo waxay tiri nebi muuse maa noolahadashid soo nabi muuse calayhissalaam alle subxaana wa tacaalaa soo lama hadlo maa noola hadashid oo xaalkeenna uga warantid ninkeeda ayaa arrintii ka oggolaaday maalintii dambe ayuu nebi muuse u yima calayhissalaam wuuna u sheegay xaalkooda iyo gaajada haysa nabi muuse wuxuu yidhi allah ayaan idiin soo weydiin doonaa alle subxaana wa tacaalaa ayuu nebi muuse u weydiiyey qoyskaasi inuu gaajada iyo faqriga iyo dhibaatada ku jiraan oo alla ka saaro alla subxaana watacaala qoyskaasi faqriga ayuu ka saaray oo irsaaqad ayaa meel kasta uga timid nebi muusena alle wuxuu u sheegay in muddo gaaban ay arintaasi ku jiri doonaan oo cayiman oo wakhtigaasi loo sheegay nebi muuse markuu ku soo laabtay qoyskii ninka odayga ayuu arrintu u sheegay wuxuuna ku yidri faqhriga waan ka bixi doonnaa muddo gaaban ayaan irsaaqad meel kasta nooga imaan doontaa kadibna faqhrigeen ayaan dib ugu laaban doonnaa sida uu namuse insheega naagtiisa ayaa waxay ahayd naag tale wanaagsan u jeedaysa mar walba waxayna usoo jeedisay tale wanaagsan inay sameeyaan oo waxay tiri inta aan barwaaqada ku jirno ayaan sadaqa la baxaynaa si hadhow haddii aan dhibaatadan oo kale noogu soo laabato ama faqri aan u noqono dadkii aan wax siinay ay noo caawiyaan oo dhibkan oo mar dambana qabsanin waxay sameeyeen markii ilaahay subxaana watacaalaa uo furaj u furay oo dhinac kasta barwaaqa ee uga timid oo dhinac kasta irsaaqadda ay ka heleen waxay sameeyeen maqaayad ayay sameeyeen tuulada ay dignaayeen waalahed تدو ودو او كسفر سفر كا يمادان ودو اي وعيك لسان مقايد تدو الباب له او الباب كستا او magaalada soo gashaaba maqaayiddooda in lasoo dhex maro mooye si loo soo galayo ma jirto albaabka markqofka uu safar ka yimaado albaab ayuu kusoo aadayaa oo maqaayiddooda ay u sameeyeen marka meeshaas maqaayiddaas ayay raashinku karinayaan dadka safarka oo safarka ka yimid meelaha kala duwan ka yimid ayey ku sadaqeysan jireen qofkii oo dhibaateysan marku yimaado meeshaas ayay raashin ku siin jireen dadka safarta iyo musaafuriintana sadaqadooda waxaa weye waa sadaqo aad u ajir badan oo dadka waxyaabaha dadka lagu sadaqaystay ayay ku jiraan sideedda oo alle subxaana watacaala qur-aanka noogu sheegay in sadaqada ay ku kacdo ayay kamid yihin haddaa ninka boqor hadoo yaha madaxweyne uu yahay hadduu marba safar gala ama musaafir uu yahay maskiin ayuu noqonayaa sadaqadina way ku kacdaa marka dadkaas ayay sadaqada siin jireen siday sadaqada uwadeen e uwadeen uwadeen mudadii markii la gaaray way ka go'i weysay irsaaqadii iyo wax ilaah subxaana watacaala ugu talagalay kama go-eyso ayaga waa isku diyaariya in waqtigii kago-i lahed ay gaartay mana ka go-aysa sheekadoodii oo shaqadooda sii wataa irsaaqadda ay u sii socotaa un markaasaa nebi muusena korow kala socday waxay sameynayaan ciddan iyo sadaqaday la baxayaan iyo maxaan ku yihahdaa shaqadooda say tahay koroo kala socday maalintii dambe waqtigii markii la gaaray wuxuu arkay nebi muuse inay dadkan wax ka go-ay ay jiran irsaaqaddina ay ka go-aynin ay u sii siyaadayso markii dambe alla subxaana watacala marka uu tegey wuxuu ku dhaha alleh ciddaas waxaa ii sheegtay in waqhtigaas markii la gaaro uu raashinka uu ka go'i doono irsaaqadana ay ka go'i doonto a faqhriga ku laaban doonaan ilaa ayaa hadda le wax ka go-ay ma lahan wixii way usii socdaan maxaa jiro markaasu alla subxaana watacaala wuxuu yidri dadkaas waxaan u furay albaabadeyda irsaaqadda hal albaab oo kamid a ufuray ayagana bedelkoodii todoba albaab ayay ummadeyda u fureen marka sidaas daraaddeed waxaan ka xishooday inaan irsaaqadda ka gooyo maadaama halkii albaab ay todoba albaab ku bedeleena ugu sii labalaabay noloshoodana sidaas ayay u sii wanaagsanaatay qisadii aan maanta idinku tada galnayn intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa waana ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan fadlan haddii aad ka heshay sheer garayay isla markaas leeg inoo saar sabskrib hanagey lobin mahadsanid